قياس هن لعجار يسو كنتون مليون او دولار ايا مراشحين تي كا قايب غلاي دورشة دي قلياشة ديگان كي دالكا كا قبسون تاي سند كي لباد يكون يلابي يطبان كي كاقب بحاي اولوليه دورشة دا ايادو لعاق تاسي ايادو قب بدنايد خرشكي قود اللوغو مامولا يه دورشة دا سي هالكا سيد او كلاي قياس هن كالبر كود ويد ميسانيه دي قود دولة دا اي سند كي لباد يكون يلابي يطبان كي وحاور بحين تاني انو كسو قادان دو نادا قالها كلا دوان اللوغو مالگري دورشوين كي ووري يه سوماري لان دورشدي دولة دا hoose la qabtay sanadkii 2002 doorashadii madaxtinimada ee qabsoontay sanadkii 2003 doorashadii golaha wakiilada ee la qabtay sanadkii 2005 doorashadii madaxtooyada ee la qabtay sanadkii 2010 doorashadii golayaasha deegaanka ee dhacday sanadkii 2012 iyo xadigii dhaqaale doorashooyinkaasi ay ku bixiyeen qaran bixiyasha caalamka iyo xukuumadihii kala dambeeyay ee Soomaaliland halka sidoo kale aynu ku iftiimin doono kharashaadka aadka u badan ee ololaha ay u adeegsadeen murashaxiinta xisbiyada iyo ururadii ka qayb galay doorashadii sanadkii 2012 sida lagu sheegay daraasad uu diyaariyay macadka cilmi baarista iyo daraasadka Rift Valley waxa xogtan laga helay murashaxiin tiradoodu ay dhan tahay 39 xubnood oo ka kala socday xisbiyada iyo ururadii ka qayb galay doorashadii golayaasha deegaanka ee sanadkii 2012 dhacday waxana ay ka kala socdaan kulmiye u cid wadani dalsan umada rais iyo xaqsoor isla markaasina waxa isugu jiraan 15 murashax oo guuleystay iyo 83 murashaxiin oo aan guuleysan oo laga wareystay culaysyada ay la kulmeen kuwaas oo iftiimiyay in dhaqaale xoogan uu kaga baxay ololihii doorashada golaha deegaanka Hargeysa oo ka koobnaa 25 xilliba waxa uu sharaxnaa murashaxiin tiradoodu ay tahay 157 murashax iyadoo murashaxa doorashadaasi ku guuleystay lacagta ugu yar isticmaalay uu kharash gareeyay 18,750 dollar halka murashaxa guuleystay ee lacagta ugu badan isticmaalay isna qiyaas ahaan uu bixiyay 120,000 dollar xilligii uu ku jiray ololaha iyadoo murashaxiinta Hargeysa ee aan guuleysan ee la wareystay ay sheegeen in ninka ugu badan qiyaas ahaan uu isticmaalay 73,000 dollar halka murashaxa ugu yara uu adeegsaday 29,714 dollar geesta kale murashaxiinta ka baxsan degmada Hargeysa ee ka sharaxnaa degmo doorashooyinka kale ee gobollada dalka oo tiradoodu ay dhammayd 2,039 xubnood waxa murashaxiinta aan guuleysan ninka ugu lacagta yara uu bixiyay 16,087 dollar kuwa aan guuleysan lacagta ugu badan ee ay adeegsadeenna waxaa lagu sheegay 29,000 dollar halka murashaxiinta degmooyinka ka baxsan caasimadda ee guuleystay ay isticmaaleen 86,000 dollar iyadoo murashaxa guuleystay ee degmooyinka dalka ugu lacagta yara uu celcelis ahaan bixiyay 24,817 dollar murashaxiinta ka qayb galay doorashadii dowladda hoose ee sanadkii 2012 dhaqaalaha ay ku bixiyeen ololaha waxay 97.6% ay ka heleen jeebkooda qoysaskooda qaraabadooda iyo dadka ay ehelka yihiin 14.3% waxay ka soo gaadhay qaaraan ay ka heleen qabiilka ama jufooyinka ay ka soo jeedaan qurba joogta oo ku caawiyay 200% ururada aan dawliga ahayn iyo dad kale oo saaxiibala oo iyana bixiyay qiyaas ahaan 4% lacagtaasoo murashaxiintu ay ku galeen ololaha oo isugu jirtay lacag loogu deeqay iyo dhaqaale kale oo deyn ahaan loogu lahaa lana sii amaahiyay si hadhow isaga bixiyo sida ay caddeeyeen murashaxiinta lagu wareystay daraasadani dhaqaalaha ugu badan ee ay ku galeen ololihii doorashadii 2012 waxa qiyaas ahaan 4.6% ay ku bixiyeen qaadka iyo goobaha marfashyada ay lagu qaylo sida oo kale waxa lacagta ugu badan ay ku bixiyeen gaadiid iyo shidaal maadaama dadka u codaynaya ay u kireeyeen baabuur geysa kana soo qaada goobaha codbixinta iyadoo inta soo hadhayna ay kaga baxday isu soo baxyada maalmaha ololaha daabacaadda waraaqaha istiikarada iyo dhinaca warbaahinta waxaa kaloo daraasadani lagu sheegay in dhaqaalaha murashaxiintu ay ku galeen doorashooyinka ay inta ugu badan soo amaahdeen iyagoo ugu tala galay in deyntaasi ay dib u celiyaan marka ay guuleystaan kuwaasoo marka dambana ee xilka ay hayaan ama kursiga loo doorto uga faa'iidaysta danahooda gaarka iyo sidii ay dib uga soo ceshan lahaayeen dhaqaalihii xooganaa ee kaga baxay tartankii ay u soo galeen kursiga halka murashaxiinta guuldaraysatay ay dhibaato kala kulmeen sidii ay u bixin lahaayeen
lahaayeen lacagii deynta ahaa isla markaana ay qaar kood cayir iyo faramarin ka taagan yihiin hanti ay markii hore haysteen maadaama ay dhacday inay yeebiyaan dhul iyo hanti kale oo ay lahaayeen si ay u daboolaan kharashka la xad kale ee kaga baxay xilligii ololaha lagu jiray dhinaca kale xisbiyada iyo ururada siyaasadda oo iyaguna ka qayb gala doorashada ayaa dhaqaalaha ugu xoogan ku bixiya xilliyada lagu jiro ololayaasha iyadoo daraasadani la soo saaray ay tilmaantay in ololihii doorashada ee 2012 ay xisbiyada iyo ururadii siyaasaddu ku bixiyeen dhaqaale dhan ugu yaraan $100,000 halka qaarkoodna ay bixiyeen ilaa $3 million waxaana inta badan lacagtaasi ay xisbiyadu ay ka heleen qaadaan laga soo ururiyay xubnaha golaha dhexe dadka hoggaanka sare ee xisbiyada maamula gaar ahaan mas'uuliyiinta buddiga u ah aasaaska xisbiga ama ururka bixiya lacagta ugu badan ee kharashka ololaha xogta laga helay daraasadda ayaa waxay muujinaysaa in xisbiyada iyo ururadu dhaqaalaha ugu badan ku bixiye isoobaxyada maalmaha ololahooda gaadiidka shidaalka qaadka iyo qodobo kale oo ay ku jiraan ololaha dhanka warbaahintu sida lagu sheegay daraasadda uu soo saaray macadka cilmi baarista iyo daraasaadka Rift Valley oo laga diyaariyay doorashooyinkii qabsoomay sanadihii u dhexeeyay 2002 ilaa 2012 waxaa doorashooyinkaasi ku baxay dhaqaale aad u badan iyadoo doorasho walba doorashada ay ka dambeyso ay ka dhaqaale iyo kharash badnay tii ka horreysay haddii aynu ku horeyno doorashadii golayaasha deegaanka ee la qabtay sanadkii 2002 oo ay ku tartameen 6 urur siyaasadeed oo ay ka soo baxeen 3 xisbi qaran ee kala ahaa Udub, Kulmiye iyo Ucid waxaa ku baxay dhaqaale dhammaa 1,096,982 dollar taasoo qayb ka mid ah oo gaaray 750,000 ay bixiyeen qaran bixiyaasha caalamiga oo lacagtana guud ahaan ka noqonaysa 860,000 halka 230,000 ay bixisay xukuumadii madaxweyne Daahir Riyale Kaahin oo dabooshay dhaqaalahaasi oo u dhignaa 346,982 dollar doorashadii golaha wakiilada ee la qabtay sanadkii 2005 waxaa lagu maamulay guud ahaan dhaqaale gaaraya 2,127,705 dollar waxaana lacagtaasi ay isugu jirtay 500,000 dollar oo xukuumadii Soomaaliland ay bixisay oo noqonaysay 323 iyadoo qaadan bixiyaasha caalamiga inay ku maalgeliyeen lacag dhan 1,627,705 dollar oo u dhiganta 77% bishii Juun ee sanadkii 2010 waxaa Soomaaliland laga qabtay doorasho madaxtooyo lacagta ku baxdayna waxay dhameyd 3,700,713 dollar oo ay bixiyeen qaanan bixiyaashu taasoo boqolleyahaan u dhiganta 77% halka xukuumadduna ay bixisay 1,145,000 dollar una dhiganta 78% waxaana guud ahaan dhaqaalaha lagu maalgeliyay doorashadaasi uu ahaa 4,215,313 dollar sida lagu sheegay daraasadda uu soo saaray macadka cilmi baarista ee Rift Valley sanadkii 2015 doorashadii golayaasha deegaanka iyo kala reebistii ururada siyaasadeed ee la qabtay sanadkii 2012 oo ay ka qayb galeen 7 urur siyaasadeed ay kana soo baxeen 3 xisbi qaran ee hadda jira waxaa maamulkeeda lagu bixiyay wadar ahaan 1,026,480 dollar taasoo qaybta ugu badan ay bixiyeen saaxiibada qaaran bixiyaasha caalamiga ah ee Soomaaliland la saaxiibka oo bixiyay lacag dhan 8,826,480 dollar una dhiganta 80% waxaana xukuumadii talada haysay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo 2,200,000 dollar oo u qonaysa 20% marka la isku daro guud ahaan dhaqaalaha ku baxay doorashooyinkii kala dambeeyay ee Soomaaliland xogta lagu soo bandhigay daraasaddani oo soo baxday sanadkii 2015 waxaa lagu qiyaasay 18,512,780 dollar iyadoo lacagta qaaran bixiyaashu ay ku deeqeen ay dhan tahay 14,319,298 dollar taasoo guud ahaan lacagta ku baxday doorashooyinka Soomaaliland ka noqonaysa 77% halka xukuumadihii kala dambeeyay Soomaaliland ay bixiyeen 4,119,000 dollar
sagaashan kun sagaal boqol iyo laba iyo siddeetan dollar una dhiganta boqolkiiba saddex iyo labaatan sida xogtani ka muuqato waxaa meesha ka maqan dhaqaalihii lagu bixiyey doorashadii madaxtooyada ee dalka ka qabsoontay sannadkii labadii kun iyo toddoba iyo toban maadaama daraasaddu ay soo baxday koorintii doorashadaasi aan la qaban iyadoo sidoo kale xogtani ay ku caddahay in qaaraan bixiyayaashu ay dhaqaalaha ugu badan ku taageeraan doorashooyinkii somalilan ka qabsoomay sannadihii u dhexeeyey labadii kun labadii ilaa labadii kun iyo laba iyo toban iyagoo mar walba bixinayay celcelis ahaan boqolkiiba toddoba iyo toddobaad aadan ismaaciil xasan waa khabiir dhanka dhaqaalaha waanu weydiinay lacagaha murashaxiintu ay ku bixiyeen ololaha oo mararka qaarkood ka badnaada dhaqaalaha guud ee lagu maamulo doorashooyin kuna dhowaatayba kala badh miisaaniyaddii dowladda ee sannadkii labadii kun iyo labaiyo tobanki ayaa waxa uu ku jawaabay labaiyo tobankii doorashadii deegaanka iyo urada barshadka somalilandi barsha badan muu ahayn ama miisaaniyadii dowladdu way yarayd ilaa boqol iyaatan milyan may ahayd haddii ay konton milyan sida lagu qiyaasay ku baxay haddana dee waxay ku dhowdahay waxa weeye boqolkiiba afarta ayay marsa qiyaastay ma aha yani lacag yar maaha dhinaca kale waxaanu khabiir aadan wax ka weydiinay bal sida looga taxadiri karayo in gacmo shisheeye ama cid kale oo dana gaaraley ay ugu lug yeelato lacagaha badan ee murashaxiintu ay u adeegsadaan ololaha doorashada aynu ka hadlayno xeerka doorashada qodobada ugu muhiimsan ee loo baahanya lagu daro waxaa ka mid a inaanu waddan dabadeed influence ku yeelan siyaasadaada iyo jihada waddankaagu uu socdo taasi waxay iman kartaa haddii waddan dabadeed uu ku iibsadade ama xildhibaanadaadii ama madaxweynahaagii musharaxiintii madaxweynahaaga dee uu hanti geliyo iibsado marka runtii arrimaha u baahan in aada looga fiirsado xeerka marka laga hadlayo kharashka ku baxaya doorashooyinka arrimahaasaa ka mid a oo in layska ilaaliyo ila waddankaasi influence buu ku yeelanaya marka taladii waddankaaga marka waxyaalaha diisha laga hortago ayay ka mid tahay xeerkuna arrimuhu siduu taagi dooro ayay tala ahaan aniga ila tahay haddii xeer loo samaynayo kharashaadka doorashooyinka ku baxaya si ay u noqoto in loo tartamo si xalaala oo aan gacan kalena kugu jirin muhimadaskilaan gacan kale oo sheeya inugu jirto marka leega dhaqaalaha ku baxay ololayaasha doorashooyinkii ugu dambeeyey dalka ma la qiyaasi karayaa kharashka ay murashaxiintu adeegsan karaan doorashada isasaarka ee muddaysan koob iyo soddonka bisha may ee sannadkani labada kun iyo koob iyo labaatan waxaana dhaqaaliyahan aadan uu kaga jawaabay su-aashaasi doorashadii toddoba iyo tobankii ee madaxweynaha boqol iyo labaatan milyan lacag ka badan baa ku baxday baa la yidhahda iminka waxaan qabaa inay kasii badanayso sababtoo ah dowladda marka laga xisaabtamayo dowladda hoose ama ama golaha deegaanka golaha deegaanku waxa weeye waxay noqonayaan kun way ka badanayaan intay sharaxday kun qof oo markaa sharxaya oo mid walba uu lacag isticmaalayo oo mid walba ama labaatan kun soddon kun afartan kun uu qarsho garaynayo marka golaha deegaanka laga hadlayo waa lacag badan waxaa dhacaysa inay noqoto halkaasi afartan milyan ama konton milyan ba noqoto tii golaha iyana wakiilada oo labaiyo sideetankii oo saddexda xisbiba ay soo sharxayaan haddaad labaiyo sideetan ku dhufato saddex waa maxay waa laba boqol iyo lix iyo afartan intaa haddaad ku dhufato min konton kun min lixdan kun dee waxay imanaysaa dhowr iyo afartan milyan ama konton milyan marka laysku daro waxaa laga yaabaa inay boqol milyan iyo dheeraad ay noqoto marka arrintaasina waa arrin muhiima runtii waana la filayaa in lacagtaasi ay lacag badan noqoto oo tii hore saddex jeer ay ku labalaabataa laga yaaba lix doorasho oo ka dhacay somalilan tan iyo intii dib ay ula soo noqotay madax banaanideeda sannadkii kun iyo sagaal boqol iyo koob iyo sagaashankii kuwaasoo isugu jiray saddex doorasho oo madaxtooyo laba doorasho oo golayaasha deegaanka iyo hal doorasho oo golaha wakiilada ah taariikhda doorashooyinka dimuqraadiyadda ku sallaysan hannaanka xisbiyada badan waxay ka soo bilaabmaysaa sannadkii labadii kun iyo labadii kadib markii dadweynaha reer somalilan ay afti guud ahaan ku ansixiyeen dhaqangalka dastuur ka kooban boqol iyo soddon qodob koob iyo soddonkii bishii may ee sannadkii labadii kun iyo kowdii kaasoo ogolaaday dhismaha xisbiyo qaran oo ku tartama doorashooyinka dalka